وفد جار وسوق جر هر فدرال يهر دور الجبرات يا دجان كقلن قلة كترسن جبوك الجدود وجاري إن أنتي سو كرميريست دجان كاسيو بالمكورد قال كل أحمر أي بلا ولا لا هل كاسيو ذا دجان وفد جان وهو جامين يا وزير كوزارة الرماح جودها دور الجبرات كجل مدق عبدي محمد جامع عبدي وايل أنا كقريب هايان حلي من مهد محمد سراد أو كمدة برمان كصومالي يصابر نور شوري أسن كمدة وزير دور الجبرات كجل مدق يمامل كعاصمة يا دجان كاسيو وجاري ستي سو كرميري لهايان دجان كاسي ونا حق ورسالة هايان بلشيد دجان كا دجال كل أحمر أي socdaalku markuu soo yidhaahay waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel waxa uu labada dhinac ee dirurta dhexmartay ku amray in aysan wax deegaameyn ka sameeyin deegaanka dirurta ku dhexmartay isla markaasina dayasha dhaqankoodu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb si xal looga gaaro dhibaatada soo gaartay beelaha walaala ah waxa la socotaan ilaa muddo dheer ba oo hadda ka soo bilaabaysan 23dii baraagaha iyo dhulka dadka shacabka oo ay dhisanayeen markasta waxa ka taagnaa khilaafaad waxaan filayaa 79-78-dii baraagahaas waxa loo burburiyay kaliya daaq inayna ahayn laakiin waxaan qabaa ilaa maalintaas waxa ka jira markastaba ama gacan ka hadal ama khilaaf u dhexeeya dadkii deegaanka degahay arrimaha marka waxay keeneen in dad badan ku barakaco in dad badan lagu laayo in amni darro ay ka dhimato meeshii in daaqii waxyeello xun ay soo gaarto waxay saameysay amnigii waxay saameysay muxuu ahaa daris wanaagii waxay saameysay daaqii intaba arrintaas muddo dheer soo taxnay mar haddii halka ay marayso oo arrintaasu arrin muddo dheer soo jirtay ay tahay dowladda galmudug oo madaxweynuhu hoggaaminayo waxaa la go'aamiyey arrimahan soo socda kow baraag dambe iyo dhul dambe oo aan xukuumadda galmudug ayna go'aaminin gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinkooda oo aan sharci loo haysanin inaan la dhisi karin ma aha deegaankan qalanqale laakiin waa dhammaan galmudug oo dhan sababtoo ah waxa weeye arrimahan idiin soo sheegnay oo amnigii wax u dhimay oo daaqii wax u dhimay oo dad badan ay ku leedeen arrintaas waxay noqotay arrin marka aan bannaanka laga joogi karinin oo markaa dawladdu ay mas'uuliyaddeedii la wareegtay qodobka labaad waxa weeye oo furan dadka daaqiisa meesha dhulka kan daaqa ah dadku waa wada degan yahay meel baa roob ka daahayaa meel baa abaar noqonaysa meesha daaqa ah nin kasta waa u furan tahay galmudug waa u furan tahay ninku meeshuu rabo inuu daaqo waad ogtihiin dawladdan hadda aan samaysanay ama aan dhisanay waa dawlad cusub waxyaabaha hadda aad kulligiin haddii dowlad xoog leh maanta ay jiri lahayd shaqaaqada halkan ka dhacday ama sida hadda loo wada hadlayo looma wada hadleen waxa taasi keenaysa waxa weeye inaan weli dowladdu aynu lagu heedin isku dubaridan laakiin way soo socotaa sida dhulka aan maanta uga hadlayno kale in hubkana looga hadlo ama ha waaweynaadeen ama ha yaraadeen waxaan marin doonaa haddii alla idmo xeer baarlamaan baan marin doonaa waad ogtihiin hubka haddaan gacan koontarowsha ayna jirinin dhibaatada uu geysan karo ama dhibaatada uu dadka u geysa shacabka waad ogtihiin waxa weeye marka hubka inuu galo gacan aamin ah oo ilaalin karta oo wax badbaadin karta oo amar la-aan aan cidna ku ridinin hubka inuu galo weeye waxa halkaas marka idin kaga cad wixii hadda maanta halkan uga dhawaaqnay iyo waxa soo socdaba dowladda galmudug wixii iyadu ay xaq u lahayd hadday dhul tahay hadday amni tahay hadday adeeg tahay kulli inay iyadu mas-uuliyaddeedii qaadatay waxaan ka codsanaynaa marka hay-adaha amniga ama la amrayaa dhammaantood oo galmudug inay arrintaas sida ay tahay u fuliyaan bacdama arrintaas muddo dheer ay gacan ka hadal iyo dhibaato ay shacabka galmudug ay ku keentay waxaan codsanaynaa hay-adaha amnigu shaqooyinka uga aadan inay ka qabsadaan waxaan sidoo kale amraynaa degmooyinka oo dhan galmudug meel kasta ha joogeen amarka sidaas inay u qaataan meel aan muxuu ahaata si sharciga lagu bixina aan cidna iska xaarxaarinin cidna dhisan karinin cidna baraa ka samayn karin mar saa haddii la yiri waad ogtihiin inta maanta dhisan xataa dowladdu oo usoo socotaa annaga booqashadanadu maanta waxay ku ekaanaysaa qalangale halkaana ku ekaanaysaa qalangale meeshii waxay ahayd ay wax ka dhaceen oo dhibaatada ay ku dhacday allah u naxariistee oo lagu leeyay maalmo ka hor nimo soomaaliyeed halkan lagu dilay ahayd qaarna ilaa hadda dhaawac u yahay meeshaasa maanta ahayd booqashadanu ahayd waa soo aragnay sida u taallana waa aragnay
wixii ama go'aankeeda ama taladeeda ama wada hadalkeeda waxaan ku sameyn doonaa dhusamareeb sidaan hore u heshiinay gudiga labada dhinac waxaan ka rabnaa inay yiraahdaan dhusamareeb wixii caaw ila bari laga bilaabmara aan galo hawsha inta ino dhiman een shirkanaga maanta halkaas ku xiran yahay deegaanka qalan qalle ee gobolka gudud ayaa maalmo ka hor dirir ku dhaxmartay beela walaal ay halkaas wada dega samarkaasina soo gaartay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac mulid maan xasan wararka rubaynta dalsan dhusamareeb